waxaan halkan ahaan balyeenaynaa saraakiisha iyo ciidanka muqdisho ee ka dhiidhiyey wixii inantu ka gabisay ee laynagu hayn jiray agaana iyo yashuur iyo balaayo sheegsay shayaadiinta caruurtoodii ee ka dhiidhiyey ee ka baxay inay car laba sano ha socoto iyo caawa ay ku dhaqaaqeen kuwii ahaa dowlad goboleedii Hirshabeelle Galmudug Koonfur Galbeed saddexdiina way sadiideen. Maanta markaa waxa weeye ninkii farmaajo iyo caruurtii kacaanka gool bay ku jiraan. Waxaan leenahay reer Muqdisho waxaan leenahay Muqdisho ma toosay, heeryadiina ma tuurtay, farmaashana ma tuurtay baan leenahay insha allahu tacaala. Kabtar waxaan leenahay hambalyo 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 annaga reer Muqdisho waynu u daysanay, waa kuwii noo heeliyey, kuwa inaga halkaasa u heeliyey farmaashana noo soo dhiiboon halkan maxkamad ku saarnaa insha allahu tacaala. Halkan maxaa ku saarnaa waxaan doonan doonaa ixtiraafkeenu dibadu yaala, maynu doonanba, maynu doonanba, maynu doonan, maynu doonan, wadajir baan u doonana. Dalkeenii gacanteenu ku haysanaa, dalkeenii gacanteenu ku haysanaa, markuu dagaalku laba qol isdayso oo kala adkaan weyda la yidhaa hala wada hadlo, maxaynu kula hadlaa Soomaaliya, maxbay naga haysa, soo dalkeenu ma haysano, dee aynu dalka adduunka la macaamilo. Waxaan kala hadlaynaa iyagana inaga caawino maanta. Waxaan leenahay tala anugu Faysal aan iyo Cilhaanba gacan weyn baan ka geysanay inay dad wanaagsan soo ay doortaan insha allahu tacaala, oo midee daabkeeda qabsadaan, midee daabkeeda qabsadaan leen reer Muqdisho.